kulanti wacan saaxiibyaal, halkan waa dhanka wararka. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: ciidamo isku hor fadhiya garoonka Dancadde, Amisom oo amar culus dul dhigtay wasiirka amniga Soomaaliya, iyo ciidamadiisa una sheegtay inaysan geli karin xerada Xalane. Ciidamada oo cirka isku shareertay iyo danjire Faransiiska Madeira oo saacadda socda kusoo wajahan dalkan Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyay ayaan warkan idinku soo gudbin doonaa, balse marka hore u diyaar garooba saaxiibyaal qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag aan ku hormarne. ciidamo ayaa iskoor fadhiya garoonka Dancadde ee magaalada Muqdisho xilli amar culus la dul dhigay wasiirka amniga iyo ciidamadiisa, laguna amray inay soo geli karin gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyeen kelina waxay sheegayaan garoonka in hadda uu jiro dhaqdhaqaaq weyn oo cabsi gelin kara ammaanka iyo degenaanshiyaha garoonka Dancadde iyo guud ahaan xindaabka Xalane. Amisom ayaa si kul lagu hortimid qorshe uu watay wasiirka amniga Soomaaliya, taasi oo la xiriirtay in la xiro garoonka qaybta Mafcon ee ay adeegsadaan hay-adaha shisheeye UNK iyo qaramada midoobay ee la xiriirta in duulimaadyada gaarka ah ee Amisom ay ka soo degaan qaybtaasi. Wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ku sii jeeda garoonka Dancadde ee Muqdisho ayaa bannaanka lagu celiyey sida cogta la sheegayo, waxaa lagu amray inaysan gudaha usoo geli karin isaga iyo ciidamadiisa xeendaabka weyn ee Xalane, balse qaybta garoonka Dancadde ay ka galaan haddii ay rabaan in garoonka ay u gudbaan. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn weyn iyo in ay kala baxaan ciidamadii Amisom iyo ciidamo uu watay wasiirka amniga ee Soomaaliya. Hadda waxaa la soo sheegayaa in difaac ay kala galeen ciidan militari badan oo wasiirka amniga uu wato iyo ciidamada Amisom, kuwaas oo iyagu difaacaya in uusan wasiirku soo gudbin dhanka iyo xerada Xalane ee gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale Amisom ayaa amar culus dul dhigtay wasiirka amniga Soomaaliya iyo ciidamadiisa, waxayna u sheegeen inuusan soo geli karin gudaha xindaabka Xalane ee Muqdisho. Amisom oo u aragta in wasiirka amniga haddii uu soo galo gudaha xindaabka Xalane ay fashilmi karto qorshaha dalka lagu soo celinayo Faransiiska Madeira, ayaa digniintan siiyey xilli ay si cad ugu sheegeen inuu isagu ka mid yahay tiro wasiiraha xukuumadda horay ka tirsan oo aan loo ogolayn inay gudaha u galaan xeendaabka weyn ee Xalane. Waxay si cad ugu sheegeen inuu isagu ka shaqeynayo sidii dalkan uusan soo geli lahayn Madeira, iyaguna amar lagu siiyey inuusan soo geli karin gudaha xerada Xalane. Wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur oo la sheegay inuu ka carooday tallaabadan iyo amarka cusub ee surugan Amisom ayaa isku dayay in si awood ah u ku galo xeendaabka weyn ee Xalane, balse uu jiga baxay fashilmi uu kala kulmay kadib markii uu ogaaday in awood ahaan uusan ku aadin in Amisom uu jiro oo xerada Xalane uu si awooda uga sii gudbo. Xaalka ayaa hadda isbedelaya, wararkuna waxa ay tilmaamayaan in suuragal ay tahay in xilliga saxaabadu ay bilaabato, maadaama difaac ay kala galeen ciidamadii Amisom iyo kuwa wasiirka amniga ee Soomaaliya oo raba in si qasab ay ku galaan garoonka Dancadde ee Muqdisho. Xitaa Rizal Roble ayaa arrintan soo farageliyey, balse Amisom ayaa sheegtay inuu yahay amar iyo ka sarreeya oo ka yimid UNK ee African Union-ka, islamarkaana ay dalbadeen in maanta baaritaan ay sameynayaan toddoba berin oo soconaya hogagaasi cid garoonka gelaysaysan jirin, ayaa haddana Roble arrintan shaki weyn ay ku abuurtay. Hadda waxa ay kula sugan yihiin bannaanka garoonka iyo sidoo kale gudaha xerada, iyadoo ciidanka wasiirka amniguna ay derbiyada iyo meelaha u dhow xerada Xalane hoosteeda ay fadhiyaan, halkaas ay agaga difaaca uga jiraan, halka Amisomna ay ku hanjabeen haddii hal mitir ay dib u soo dhaqaaqaan ciidamadan uu wato wasiirka amniga in wixii ka yimaada mas-uuliyadda isagu qaadi doono, islamarkaana xabado ay si bareera ugu furi doonaan. Xaalad amni oo weyn ayaa ka taagan xerada Xalane iyo agagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho. Wasiirkii amniga waxa uu sameeyay uu garan layahay maantana fashil iyo jigbax ayuu ku jiraa, oo xeradii Xalane ayaa loo diiday in lugta uu saaro isagii dhammaan ciidamadiisa. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay, iyadoo haddana ay soo baxayaan warar kale oo sheegaya in danjire Faransiiska Madeira oo saacadaha soo socda dalkan soo geli doono kuna soo wajahan yahay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba waxaa jira warar kala duwan oo soo baxaya oo la xiriirta in ku dhawaaqista Amisom holgalka cusub ee la xiriira
in lix maalin oo xiriir ah 10-16 bishan howlgal ay ka sameynayaan xindaabka xalane ay tahay mid lagu hoos qarinayo in dalkan uu ku soo wajahayay Faransiiska Madeira isla markaana lagu hortagayo dhammaan qorshayaashii ay soo saareen wasaaradda amniga Soomaaliya ayaa haddana waxaa leeyahay saacadaha soo aadan waxaa Muqdisho ku soo wajahan danjire Faransiiska Madeira oo kasoo kacday wadanka magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya si uu shaqadii si watay ugu soo wajahayay magaalada Muqdisho sida xogta la helay ay muujinayso. Faransiiska Madeira ayaa marka uu yimaado gudaha magaalada Muqdisho waxaa la filayaa in si toos ah kulan ula qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kana wada hadlaan howlgalka cusub ee ATMIS sida loo dirgelin doono howlaha amniga qaranka iyo midka doorashooyinka ee Soomaaliya. Madeira ayaa howlgalkiisa waxa uu yahay mid ee qarsoodi ah salaabashadiisuna aysan ka warqabin hay-adaha amniga ee Roble ee hoosaga gaar ahaan wasaaradda amniga iyo saaxiibada kale ee Roble. Waxay isku dayayaan Roble iyo tiimkiisa inay hor istaagaan in Madeira dalka uu soo galo hase yeeshee taasi ma soo degeli doonto sababtoo ah waxaaba la joojiyey in wasiirka amniga iyo ciidamadiisa iyo dhammaanba xubnaha daacadda u ah Roble ayba gudaha u galaan xerada xalane. Waxaa la soo diinayaa dabya hor istaagi kara Madeira oo garoon ka celin kara maadaama uu ku shaqeynayo dalkan uu ku joogo amarka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ogolaanshiyaha iyo saxiixa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Xaalka ayaa hadda soo taraya xogihii ugu dambeeyey oo aanu ka helin dib u soo laabashada Madeira ayaa sheegaysa in hadda qabanqaabadii si weyn looga dareemayo xerada xalane islamarkaa la diyaarinayo xaflad gaaban oo soo dhoweyn oo loo sameynayo Madeira si loo tusiyo in qalad ay ka galeen Roble iyo xukuumaddiisa islamarkaana raaligelinay u siiyeen Farmaajo shaqadiisana uu sii qabanayo. Arrintan ayaa wajiga wax weyn ku noqon doonta Roble iyo tiimkiisa waxayna ay ku noqon doontaa dharbaaxadii ugu weyneyd ee siyaasadda ayd ee ku dhacday islamarkaana ay la ildaran yihiin go-aanka midowga Afrika ay ka saareen in Madeira dalka laga saaro iyagoo taageeray 7-dii Abriil qoraalkii Farmaajo in dalka uu sii joogo ambassador Faransiiska Madeira. Isoo waduba hadda xaalku wuxuu muuqanayaa in guul taariikhi ay gaarayaan tiimka nabad iyo nolol ee Farmaajo horkacayo islamarkaana hadda ay heesaanba taageero caalamiya oo xitaa beeshii caalamka ku dhowda ay taabacsan yihiin Farmaajo iyo in mar kale dib ugu soo laabto xukunka dalka Soomaaliya. Hadda xaaladda garoonka Cadde weli ma fadhiiso ilaa iyo xerada xalane waxaana jira tagtaag weyn u dhexeeya wasiirka wasaaradda amniga oo raba in si awood u galo gudaha garoonka iyo ciidanka AMISOM. Waxa uu isku dayay in la xiro MAFCON qaybta garoonka Cadde ka isticmaalaan ajaanibta balse waxaa loo sheegay in qaybtan ay tahay qayb dulaasiinta iyo shay ay isticmaalaan oo aysan ahayn qayb rayid kale isticmaalaan amnigeedana ay sugayaan ciidamada AMISOMa. Sida awgeedna loogu yeeray wasiirka amniga inuu dib isaga laabto garoonka iyo guud ahaanba agagaarka xerada xalane haddii kale wixii ku dhaca mas-uuliyadda isaga uu qaadan doono. Wasiir Cabdullaahi Maxamed Nuur oo aad u xanaaqsan yahay ka soo tagay garoonka Cadde sida la sheegayo wuxuuna tagay xafiiska Roble isagoo si weyn ugu calaacalaya Roble kana dalbanayo in xitaa AMISOM dalka laga saaro oo warqad uu qoro Roble. Taasina ma soconayso sida leeyahay oo kuma dhiirin kale Roble inuu saaro warqad ah uu sheegayo in ciidamada AMISOM gabi ahaanba waddankan ay isaga baxaan. Guud ahaan saaxiibyaal, intaa wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka, tan iyo kulan dambe nabadgelyo.